Boosaaso way ka duwan tahay jawiga caawa ay ku jirto sidii uu xalay ahaa, oo labada dhinac baddu istaagtay markii aasku madoobaaday. Qorraxdu waxa ay caawa magaalada ku macsalaamaysay iyadoo ay jiraan dadaallo iyo dadiilale oo ku wajahan in nabad si buuxda loo heli doono. Xukuumadda Puntland waxa ay saaka ku dhawaaqday war isku firiqsan oo isugu jira goodin, hamahanjabaad, nabad raadin iyo eedka carar mas-uuliyadda dagaalka. Ha yeeshee, tan ugu weyn ayaa ahayd in la helo xabad joojin laga maqlay dhanka dowladda. Garabka Maxamuud Diyaana ee ku sugan xerada BSF dhankooda waxa ayana sidoo kale warkii xukuumadda uga jawaabeen war kale oo ay ka muuqatay mid la mid ah sidii kii xukuumadda. Xubnaha hadla ee dowladda waxa ay ku sifeeyeen argagixiso xasaanad dowladeed huwan, taasoo loo fasiray in ahayd hadallo ad adag oo jawaab u ahaa mas-uulkii dowladda ee hadlay. Balse gabaldhici maanta war ka yimid dhinaca BSF oo ciwaan looga dhigay bayaamin, waxaa lagu sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin xabad joojin. Horey ay ugu ahaayeen kuwa weerarka aanha aysan iyagu ahayn, waxaana lagu qoray qoraalka in BSF ay horeyba Isimada u aqbashay warkooda. Isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa hadda ku hawlan sida labada dhinacba ay ugu soo dhex saari lahaayeen xal kama dambaysa oo ku wajahan in dagaal dambe uusan ka dhicin magaalada, lana soo afjaro xiisadda. Hadda qodobka koowaad ee dhinaca nabadda loo qaadayo waa arrinta ku saabsan in ciidamada iska soo horjeeda la kala qaado si taabagal xooggan ay u noqoto xabad joojinta labada dhinac ay hadda aqbalsan yihiin af ahaanta. Taasi waa dhaqaaqa la eegi doono sida uu ku hirgalo. Tani dad badan ayaa faallaynaya, durba waxa ay taxayaan caqabada abuuri kara inaysan dhinacyadu si fudud ugu hoggaansamin qodobkan. Weliba marka laga hadlayo dhinaca xukuumadda oo halis u aragta inay furto jidadka xarunta BSF oo ay maalmo ku qaadatay go'doominteedu, in xaruntan jidadkeeda la furo garabka BSF waxa ay uga dhigan tahay shuruudda koowaad ee wadahadalka. Sida aan ka soo xiganay xubno ka qayb galay kulan galabta dhex maray Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdilaahi iyo nabadraadiyaasha uu hoggaaminayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, waxa uu u sheegay Diyaano Isimada inay muhiim tahay in ciidanka laga dulqaado xarunta. Labada dhinac waxay hadda wajahayaan culays ka xoog badan intii hore. Kooxna gaarkeeda ulama bixi karto mowqif u gaar ah oo ay ku dheganaan karaan maadaama ay soo taabteen derbiga dagaalka, natiijaduna noqotay uun khasaare, dhimasho iyo dhaawaca. Ra'iisul wasaarayaal hore oo heer federaal ah iyo madaxweynayaal hore oo Puntland horey u soo maamulay ayaa waxa ay ugu yeereen labada dhinac iyana inay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo xaaladda uga dari kara si fursad iyo waqti loo siiyo wadahadalka. Xaaladda dadka barakacay soo celintooda iyo kalsoonida ku wajahan nabad buuxdaba waxay ku xirnaan doontaa saacadaha soo socda sida ay dhinacyadu ugu dhagan nugulaadaan dhawaaqyada Isimada dhaqan, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada. Saamaynta dagaalkan labadii maalmood ee uu socday ku yeeshay Boosaaso waa inay dad badan oo noolaa geeriyoodeen, dhaawacyo isbitaalada jiifaan, xaafado badan laga barakacay, burbur hantiyeedna uu jiro. Ma jiro labada dhinacba wax guula oo ay sheegan karaan oo ay gaareen, waxaana hadda dib loogu soo laabtay halkii ay joogtay markii Isimadu ay soo saareen go'aamadii ay xaaladda ku xallinayeen. Balse madaxtooyadu ku tilmaantay kuwa aan masaalixda iyo dowladnimada qayb ka noqon karin. Ugu dambayn, madaxweyne dan iyo xukuumaddiisa hannaanka maaraynta marxaladda Boosaaso ay u mareen waa nabar weyn oo ay la dhutin doonto. Laba qaybood ayuuna leeyahay: kow, dhaqaale daabulka iyo howlgelinta milatari ee ciidamadu waa miisaaniyad xoog badan oo ka baxda gacanta dowladda iyadoo oo maanka lagu hayo heerka dhaqaaluhu marayo. Laba, dhanka siyaasadda muddaxileedka uga hartay joogitaanka xaafiisada xukuumaddan waa boog la socon doonta. Sidaasoo kale, doorashooyinka 2023 ee Puntland ayay saameyn xooggan xabadda Boosaaso ku yeelan doontaa.